السلام عليكم ورحمة الله السلام تعالى وبركاته عليكم يوتيوب جنال كان نقدا وانا انسان وا لماناها مقدشو مقدشو سو جايز لماناها مقدشو كو انا مانتا لماناها مقدشو هدي اد مقشاي كو انا ان ارتو يان تدب محل لها تجوج وينو حاجه مركز تبان بها يعني حاف بس كانوا لدق المحا سو غورتين محا اسكو قبتين محا ان كتوبن ور انغو اختيار ان لين هاي ضد قيار لهان هوان هي اسخبنا ها قيار لين هاي اختيار لين هاي قف بالادمي جسيد سبنان بو انا قيار كي سو جسي نيمان كسوماليد كو انغو بلو دوغ دول قادنيني تكري ان انه لو غورسان كان لب ما يا كو بو واحد انا كسوكاي تكي حد لا واي كو انغو بلو دوغ دول قادنيني كو انغو ناغا لو لو غورسو اوغ دول قادين لب انغو اوغ دول قادي اي سدح انغو سدح بي سدح انا اوغ دو قادين اني ما الله اسبوجيان ناغنا لا شكون سدان اي افر الحا كان تكريا سوغا تكريا غورسي وربنا حاكو كان هاد قبلها سما لا حو شيغا اس اروسا ها ما كان ديب كود بو قودا كبح والله نول معانا اركيس والله هاد انا نول معانا سنك وروان وكلا كحسنت انا قاعد معانا نول معانا كنول نحن كدو نوكلا كحسنت انا امريه تجابيها dad badan nimanka soomaaliyeed sidoo dabanaan bo aanu waxa idinilaa gabdho kamar anagu inta suu dul qaadanay degree aadina ay keenin anaga nin aadinadiina marno meel kale marno anaga is anaga is aadayno iskuuseen gabdho wallahi nolosha sidaan soo qabay waxa gurgeena barkeeyeen waxaan waa ciyaaraysi waxa arkayna haddadan aamineenina waxba ina tusheena haddaan aaminaynina wax baa inta seenahay ina asqabna deena asqabna ma tusna waa tusaynaa maxa okay والله واحد وح في عنا صوصا ما شاء الله والله انا كاني gabdho dheelaysay balaag maskiinta had waxay soo arkay macaan ma sha Allah wa soomaalirsatay nimanka ka dhamaada nacalaydan ku taale nimanka wax nimanka soomaal waxaana min yar arban hakana qabaan ka dhamaada magaalka marayna laahi galashana ka macaan anaa garba iska ma garba garba iska qabsanina magaalka marayna anaa kuma mashquulaayo ma sha Allah waxaan naas arban aadi naas kuma mashquulaayo anay hadu muqdisho ku noolna saan dalkeen u jecelna sariirteena go'aanka Soomaaliya noo gublan ya waatana fiirso ha aan Soomaali abinkina waa barkana abinkina waa barkana waana ku shaqaysana sidaas oo aytan wallahi magaalka dhan Allah ma aamin an baan aamin laakin anaga waxa ku sheegayna nolosha in ay ku nacaanta laba gabar nagu sin gabdho soo probi had gabdha ha probi had adiga had idaawana ay gabarate barade nolosha teen nacaan nolosha rag laga qaatana nolosha gabdha laga qaatana wartan gabdha la qaatana macaan haye xadi wallahi ana qaalideeda nolosha aan la qaatana nolol ka nacaan ma jirto ma jirto waa dheer farxsanahay haaskiga nolosha la qaadahay qolkiiba boqol nin iyo naaga asuma hadda anaga haa waa ku faraxsanaan nolosha ka qaadanay marka marayna la gowro saaxiibana haa marka gurigeena ma nin naagtiisa nin iyo naagtiisa hada saaxiibana ahada laba gabdho saaxiibana ahada magaalkani isla mara ha ka fiican anagu mashquulna anagu mashquulna noo buuq anaga raaxan qaadona anaga raaxaysan magaalka anaga noo kala kacsin yaa laba naago isqabta xamar anaga ka joogno wixii hadda baroobay ha ma ogaanay baroobay wallahi nolosha si macaanta soo baroobay anaga dad bisha ku noqon xurnimada ku noqon haa wallahi waan xurriyad waris qabnaani in naagtii saaman oo fiiri karo wallahi romantic aad ugu xafadeena nalaga maseera ha gabdhaha waa yaabay waa shahaado iyo waxa leen yahay taa ramadaan qof sixir ma soo laqay sixir ma laqay ayaa aad ma keenay taamad ka taan ha isku sameeyo isbi aan min niya caadi aan dad jirro is dili lahayn isbi aan min niya caadi aan waan isku sun waan iska ma waan isku faraxsan wiili gabar wiili gabar boo isku sursane maxaddi in isku sursan laba gabar maxaddi nolosha free life no fair to the nolow ha maxaa maxaa ka gal dad maxaa ka qosay shaqo ma ku leeda iyo cilmi maxaa dad ka galay maya mesh kali faari mesh kala ku cilisay dadkaan aan cayuumaaya dadkaan aan cayuumaaya asxaabe aba inta naga leeyahay naga dimi kamerad ina iska dimiina no qaay ina atana ama hedo aan sameeyna maxweel dadkaan cayuumaaya indhaha naga leeyahay indhaha fataxa